horta taariifadu waxay ka yimaadaan sida caadiga wasaarada wasaaradu hawsha ay u qaabisan tahay qaranka taariifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood baahi soo jireen waxa caalamka laga dhaqmo taariifaha waa noo sheegay cabashadan uu soo jeediyay kumanada baarlamaanka sanadkan haseyeeshee waxaa beeraada in taariifadaha lasoo rogo runtii ay yihiin kuwo aada u badan kuwa aan hore loo qaadi jirin kuwa aan loo eegin runtii sida loo qaadi karo ama warbaahintu sida ay dhaqaalaha u kaleesho ama sida ay u kale awood u yihiin marka taasaan urur ahaan runtii usoo gudbinay jujida dhaqaalaha maadaama iyadu ku hayso gacanta iminka daraasayntii iyo eegitaankii iyo faaqidaadii miisaaniyadda in runtii saxaafadda somalilan annagoo afkeeda ku hadlayno ka wakiila howlaha urur u igman yahayna ay tahay runtii waxay dhibaato ku keenay saxaafadda in aanu ugu doodno goob kasta oo ay taalo runtii inaan guddida ka codsano runtii dib loo eego hawshaasi runtii daraasad lagu sameeyo saxaafadda somalilan waa tiirarka runtii dalkani ku taagan yahay muddo badan oo dheer oo hay-adaha dowligii runtii aanay shaqaynin ilaa haddana qaarkood meelaha ka bannaan runtii ay buuxisay saxaafadda somalilan waxaan u aragnaa saxaafadda somalilan sida xeerka saxaafaddu dhigayo in ay xukuumaddu kobciso runtii ay u dhiirigeliso waxaan culays ku keenaynaa runtii dee ay ku waajibiso marka xuquuqaadka dee ay kala sameeyin muwaadiniinta runtii ay timaado mowqifkaygu waa xogay annagoo saxaafadda somalilan ku matalnaa runtii in taariifadaas la hakiyo dib loo eego daraasad lagu sameeyo warbaahintu sida ay cashuuraha u kala qaadi kara runtii dee loogu soo rogaa duulahay dhaa dee runtii sida aan sheegay waa culays culayskaasna saameyntiisu ku leeyahay waxaa ognahay imika dhaqaale xumo in warbaahintii somalilan gaar ahaan wargeysyada oo kale intooda badneed ay u xidhantay sidoo kalena dee tv-yada runtii saameyn badan bay ku yeelanaysaa taariifadaha way kala duwan yihiin culays fara badan baa ka jira qaar waxaa qaaday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada haday noqoto journalistka iyo frequenciska ay tv-yada qaarkood isticmaalaan qaar baan baahin baahinta caadiga oo baahiya frequencies runtii ay ka kireeyaan dadka qaarkoodna baahinta caadiga bay baahiyaan dee saameyn ba ku kala yeelaysaa runtii dhaqaalahooda marka loo eego tv-yadaas oo kale wasaaradda ganacsiga runtii iyadana taariifad bay qaadaa taariifadahaas runtii waxay u baahan yihiin in dee dib loo eego loogu noqdo wixii la midayn karaya la mideeyo saxaafaddu sida u kala qaadaysana runtii lagu saleeyo marka waxaa qabnaa haddii lagu ajburo ama lagu jideeyo cashuur aana qaadi kara runtii sida imikaba ay dee saameynta ugu yeelanto warbaahinta qaarkood inuu ugu yeelan doonto horta taariifadu waxay ka yimaadaan sida caadiga wasaarada wasaarad walba hawsha ay u qaabisan tahay qaranka taariifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood baahi soo jireen waxa caalamka laga dhaqmo taariifaha waa noo sheegay cabashadan uu noo soo jeediyay kumanada baarlamaanka.